الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا ليال هذه خطبة إن استجابة أنت أن كرافه يدو بإذن الله جل جلاله خطبك الدنبرا إن تصال يا شاهل كاكسي ودي دونه والله جمع مارمان had bawaayeen iyo waaqiceena wixii ku soo kordha inaynu iska waanino iska wacyi gelino waxa markaa naftayd iyo nafihiinaba aan u tilmaamaya dhowr dardaaran oo runtii munaasab inoo ah oo diinteena iyo dunyadeenaba aynu ku dhowrayno oo aynu ku ilaalinayno dardaaranka ugu horeeya waxa uu yahay dimaa'una allatii tasil ظلما وجورا ديغينا دادانيا اي حق درهدا اي ظلميغا كو دادانيا waxay nu wada ogsoonahay inuu ka wada dharagsanahay culada bariga ka soo noqnoqotay deegaanka darar weyne iyo mantiqadaas oo runtii aan ahayntii ugu horeysay intaas oo jeer beela halka wada daga ee ood wadaagta ah ee xididka iyo xigaalkaba ah ee islaamnimada iyo isirkaba iyo abkaba wadaaga waa arrin ku soo noqnoqotay waana arrin saameyn xun inagu leh haddaan dowlad iyo shicib culimo iyo cuqaal iyo caamaba gacan keliya aan lagu wada qaban waxaan marka hore baraarujinayaa xurmatu damil muslim xurmada dhiigga muslimka ah aayarun qofka xabada lagu dhufanaya dhulka u dhacaya wax sahlan inaanay ahayn dhiiggiisuna aanu dayacmayn qiyaamahana laysweydiin doono dhiiggaa wixii lagu daadiyey iyo wixii lagu dilay naftaas nabiyuna muxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi kamaa fi lbukhaariyi min xadiidi ibni cumar lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama ruuxa muuminkii ka zuuli maayo inuu diintiisa waasacnimo kaga sugan yahay inta aanu dhiig xaaraana haleelin ee aanu daadin yacni waa qof fii sicatin min amrih diintiisa iyo arrinkiisa waasac kaga sugan oon diiqad ku jirin laakiin maalinta uu dhiig mu'min daadiyo markaasaa diiqad iyo cidhiidhi kow ah oo diintiisa iyo towbadiisu ay qirinqiir gelaysaa iyo cidhiidhi waa arrin culus ilaahay iyo rasuulkiisuna ay adkeeyeen ilaahayna wuxuu ugu goodiyuu ugu hanjabay dhiig mu'min ruuxa si badheedha oo kasa u daadiya shan cuquubo oo yacnii macsiya ama dembi kale aan ku wada kulmin oo sidaa u culus ilaahay waxa uu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacammida فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما إلهي وحوري سبحانه روح الروح مؤمن أه سبرير أولكع ووقصد يبرير أدلة فجزاؤه جهنم أبا المرينتي سوى جهنم عياذا بالله خالدا فيها xaal uu yahay jahannamo kii ku waaraya waqadib allaahu calayh ilaahayna waa u cadhooday walacanahu waanu nacdaloo naxariistiisa waa ka durkiyey wa acadda lahu cadaaban cadiimaa waxaanu u diyaargareeyey cadaab weyn haadihi alcuquubaat almutataaliya waxay ku soo aroortay ruuxa ruux mu'min ah si badheedha u dila beelaha halkaa isku dilaya iyo dadka sidaa waxa weeyaan isku laynaya halkay ka marayaan waciidka ilaahay iyo waciidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam saw maaha hadday dad mu'miniin oo iimaan le ay yihiin inay taa kuwaan toobaan oo wax ku qaataan oo dhiig muslim anay daadin waajibku taas weeyi waxaa kaloo alla uu yidhi subxaanah min ajli dalika katabna cala bani israaiila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiica
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. إلهي وحولي سبحانه دلك ظلمي علم النبي آدم دحضور دعي درتي ودلك هابيل يا قابيل دلك ظلمي إلا بدي علم النبي آدم يا هوري هوري وحوي أن دحضور وقد دعي درتي أيا كتبنا على بني إسرائيل وحن الرب بنو إسرائيل كركو ضو وجو قرون وجو فرلي اللي حكم كوا عام أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض إن أرنك يا حالك يا شانك يا هي روح النفد لا يضو النفط أس النفك لا أني جوين أما أرلا أني فساد نفع النفك لا جوين أرلدنا أم فساد ظلم يا حق درقفك كجوين نفتا كدي لما معصوم كأه فكأنما قتل الناس جميعا وحوكاسي كدغي نين ددكي او دن ديلون قف كريبن واي هدو نفكلي حرمديدي كحد غدبي انت كلنا تيلو ما دغنه واي اولمتاي ومن احياها فكأنما احيا الناس جميعا روح النوليه نف معصوم وبدبادينا وحو كدغن يحي ددكي او دن نين نوليهو بدباديي قف كنف بد باديانا أبالك أي أجر كاسوليه قف كنف كلي دلم كجو يعني الدم بقى أي عقوبة أنت عليك بولي أرنت النوع عاصي مركا موح لوب بدر يرد يل ديل لوج دعاه إلى هاي وحى وأمري إن هدي الله بكو حوض مسلمين تكم بدي عيسك دعان لحلو ذله شيء سيو عدالة لجوك الحكومة لكن تقرد الروتي أدي يد الله تما دي چوك سنوي دا إيا دا إن لئد بيو دكت دب دي دالا قد دفتو أرهن تاسين عدى يوتا الله وحكومة دا إيا دولة دا إيا دادك حلقة هيا وايا إيا غا حقو غالة إنكو موغين إن تاسو چربال لهشي يولا كلمي يا كبحي يا قرد الرون ايا واجبكو إيا غساري حكومة دوين اي اوغاتو وحكا قبطو إلهي وحاولي سبحانه وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيا إلى أمر الله إلهي وحوري جل جلاله هدي لبكو حوضوا مؤمنين تكمدي أي استريران ودقال لمانو إسدلان فأصلحوا بينهما دحدو دهقاتي وهشيسية فإن بغت إحداهما على الأخرى هدي متكوتي كلا يكو قردروتو يكو أديدوتو يكو حد قدوبتو فقاتلوا التي تبغي وحد مركا دينع كوضا مرتانود لوضا ديررتان تاحد قدبي سئي ظلمي إيو وحويان دنبي كسعوتا حتى تفيا إلى أمر الله إلا إلهي أمر كيسا أي أغسو نقنيسو ولا ليال روح دارتو أي قبن ويدو روح قورتي ذا إيا عيانتا إيا وحقرتكو أي قبن وايان روح حرمين وايا كحشون وايا ديقا مسلمكا قعانتا وحكا قبن إيسا وايد السلطان وقعانتا دولدة وقعانتا حاكمكا وايا من نهين شبه ذا إيا قبائل دا إصدري ريا الدولد لسن بينو نهو تاقن إلا هاي سيدو أمرين واسداس إن ددك هشيسي عدالت دحدود اللقو صوت دبالو لكن ninka joogsan waaye la edbiyo markay ku cadaato inuu dhalim yahay isagoo dulmiga iyo dagaalka wada walaalayaal taasi markaa waxay u taala in beelahaas diriraye walaalihiina ilaahay ay ka cabsoodaan hadii iyagu alle ay ka biqi waayaan dawladdu inay awoodeeda dawladnimo ay wax kaga qabtaan waayo waxaynu u dhisanay ay u taagan tahay aynu heshiiska ku nahay hadii kale deenin walba wuxuu doonaa inuu yeelay noqonaysa baqa kalaama qodobka kale aan diraya waxay tahay waa tanbiihun li salaatin wa baraarujin ku socota salaadinta iyo oday dhaqameedyadeena waxa shakila aana in qofka sultaanka ama aaqilka ama oday dhaqameedku u yahay mas'uul xil saaran yahay oo u dhaxeeya dadka iyo dawladda nabiguna arinta waa tilmaamay sallallahu alayhi wa sallam wa rasuulku waxa uu yiri laa budda lin naasi min ariif wal ariifu fi an-naar
dadka lagama maarmaan bay u tahay qof horjooga u ah oo mas-uula. Cariif waxaa loo yidhi liannahu yucarifu umuurahum liman fawqahum min alumaraa, waayo arrinka dadka ayuu u tacriifinayaa, uu gaadhsiinayaa madaxda ka sarraysa, ilain madaxdu qof walba halkiisa kuma ogaan karaan, cariifku waa ka ah. Rasuulku laakiin waxa uu raaciyey walcariifu fi nnaar, kaa oday dhaqameedka ee xilka reerku u saaran yahay waa ahlunnaar. Waxaa ruuxiisu weydiin karaa oo cuqaashi iyo salaadiintii ma waday ahlunnaar baa may? Taa sharcigeenna xakiimka ee xukumka iyo xikmadda suuban ku salaysan wuu ka nasahan yahay oday dhaqameed samataliso wanaag ka talinaya inuu ku naar galo, xaashaa lilaah, jannuu ku gelayaa hadduu wanaag ka taliyo. Laakiin culimmadu waxay ku fasireen walcariifu fi nnaar sharwadaha, ka naar afuufka ah, ka diraadiraalaha ah, ka cumaamadiisa iyo shaadhka uu xidhan yahay u adeegsanaya ummadda inuu isku dhufto. Kaa ahlu naar buu nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa lagu fasirayaa walcariifu fi nnaar. Walaalayaal, waxa maanta ayaan darra ah berigii hore horta nebigu waxa uu yidhi xadiis sahih waxaa ku ansaxay xadiisu anas, laa yati zamaanu ilaa waladii bacdahu sharu minhu, wakhti ma yimaado ilaa wakhtiga kasii dambeeyuunbaa kasii shar badan. Alla maalintii hore unbaad u calaacalasa, maalintaa sidaasaynu ahaynoo maantaa ka daran. Taa waxaan uga jeedaa waxa lagu yaqaanay oday dhaqameed iyo caaqil iyo suldaan samatalis baa lagu yaqaanay, isku soo dhoweyn baa lagu yaqaanay, wanaag inay ka taliyaan baa lagu yaqaanay. Laakiin dee way nagu cusubta waa aakhiru zamaan, oday dhaqameed isagu dadkii kale dagaalka uga horeynaya, oday dhaqameed isagu laabta garaacaya, oday dhaqameed leh haddaanu ree hebelnahay oo hanjabaya, way cusub tahay. Laakiin waxaan xasuusinayaa qof kastoo baaqigaasi u gaadhayo, suldaanow, caaqilow, odayow, ilaahay kaga baqreerkiina, cidda aad u talisay ilaahay kaga cabso, iska ilaali eray kaa soo baxay dhiig muslimiinu ku daato. Soo nebigu ma odhan lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, mu'minku waa sacnimo diintiisa ka zuuli maayo inta aanu dhiig xaaraanoo muslim daadin. Soo rasuulku ma odhan, waxaad ogaataa taasi kuma koobna oo keliya ka qoriga qaatee riday, waxa la mid ah oo shuraako kula ah dembiga iyo waciidka iyo goodiga adag ka afkiisa ku dagaalamaya, ka kaa isagu baritaaraya xagga dambe ka riixaya, ka ku dhiiri gelinaya ku tirtirsinaya, ka saadka iyo sahayda siinaya, ka talada ku siinaya inuu dagaalamo dhiig muslim daadiyo, wuu la wadaagaa kaa qoriga ridaya goobta jooga ama maydaanka dagaalka. Walaalayaal, oday dhaqameedka iyo salaadiintu ummadda ay odayaasha u yihiin ilaahay ha kaga cabsoodaan, oo ummadda masaakiinta ah ee rafaadka iyo tacabka badan soo maray, ee dagaalo badan ka soo doogay, ee maanta nafisay, ee raaxada iyo xurriyadda iyo wanaagga maanta haysta, in dib loo barakiciyo, dhibaato iyo durbaan colaadeed loo tumo, ilaahay ha kaga cabsoodaan oo arrintaa ha iska ilaaliyaan. Qodobka kale aan tilmaamayaa waxa uu yahay tawqiif kullu maa yatacallaqu bilmarxalati saabiqa min alintikhaabaati wa tawaabiciha, in la joojiyo wax alla wixii xidhiidh lala waxaynu soo marray, hadday tahay doorashooyinkii, hadday ololihii tahay, hadday wixii dadka kala gaadhay tahay, wixii la soo maray waa marxalad tagtay oynu soo marray, inaan la soo qaadqaadin oon la soo fadhfadhin, in laga bogsado wax kastoo ina soo maray. Taa waxaan uga jeedaa dee orod kasta iyo baratan kasta iyo hadal kastoo la soo maray maanta dowlad sharciya inoo dhisan, madaxweyne iyo golo wasiiro uu doortay baa inoo taagan oo inoo dhisan. Waajibka sharciguna wuxuu ina amrayaa mar haddii madaxweyne inoo talinayo muslim ah iyo xukuumaddiisa, waxa waajib nagu ah assamcu waaaaca, haddaynu mucaarid nahay, haddaynu muxaafid nahay, haddaynu shacabka intiisa kala nahay, haddaynu culimo iyo cuqaal nahay,
madaxweynaha ama madaxda muslimiinta in la adeeca waa waajiba sunno ma aha. Wanaagga in lagu adeeco, wixii xumaanana looga nasteexiyo lagala taliyo. Ilaahay waxa uu yidhi subxaana, ya ayuha aladiina aamanuu aطiicuu اllaha waaطiicuu الrasuula waأuli اlأmri minkum, muminiintiiyo ilaahiy rasuulkiisa aطeeca iyo kuwa talada idiin haya. Waxaa lagu fasiray madaxda muslimiinta oo arinkii adduunyada iyo siyaasadda u haya, iyo madaxda diinta oo culimada dhaxalkii ambiyada haysa ah. Nabi Muxamedna sal اllahu عalayhi wasalam xadiidkii cirbaad ibnu saariya fi lmusnadi wاsunan, markay saxaabadu yidhaahdeen noo dardaaran, wuxuu yidhi uusiikum bitaqwa اllah wاlsamci wاlطaaca, waxaan idiin dardaarmayaa ilaahay cabsidiisa iyo inaad ismaqashaan oo kala dambaysaan. culimadu waxay ku fasirtaa xadiidkaas nebigu adduunye iyo aakhiraba dardaarankaasuu isugu keenay, ilan waxay yidhaahdeen rasuulkii allow nala sii dardaaran waad naga tegasaaye, labadaasuu isugu keenay. oo uusiikum bitaqwa اllah waa maa fiihi salaaxu diinihim wa aakhiratihim, waa wixii diintooda iyo aakhiradoodu ay ku hagaagaysa inay ilaahay ka cabsoodaan. wاlsamci wاlطaaca waa maa fiihi salaaxu dunyaahum, waa waxay adduunyadoodu ku hagaagaysay in mujtamaca iyo madaxda muslimiintu ay kala dambayso. waynu ognahay in badanna hore waan u tilmaamay mujtamacaadkii madaxdooda ku kacay ee ka amar qaadan waayey waxay ka dheefeen iyo midhaha qadhaar ee ka qaateen, waynu ognahay walaalayaal. waajib bay marka ay nagu tahay assamcu waaطaaca, sidaa markaynu leenahay kulligeen bay maslaxay noo tahay. madaxda mucaaridku waa madaxdii mustaqbalka, macnaha kuwa hanku ka haya beritoole ummaddan inay xukumaan waa iyaga, laakiin waa inay ogaadaan hadday iyagu maanta madaxweynaha u talinaya ay indhaha faraha ka geliyaan ama ay ka dambayn waayaan, dee waa xisaab khaldan oo akoonkooda siyaasadeed ay ku sii kaydsadeen oo iyagana berri sugaya. taa waxaan uga jeedaa waajibku waxa uu yahay, haddii shalay murashaxiin siman la ahaa maanta waa madaxweyne mucaarid iyo muxaafidba, in laga dambeeyana sharciga iyo caqliga saliimka ina amraya. arrinta noocaasna culimmadu shalayna siiraayo markuu ina xukumaya waxay lahaayeen war ismacuu wa aطiicuu, doraad markuu riyaalay ina xukumayana waxay lahaayeen war ismacuu wa aطiicuu. maantana muuse biixi waxay leeyihiin ismacuu wa aطiicuu, kuwa maanta mucaaridkii berri markay yimaadaanna waxay odhanayaan ismacuu wa aطiicuu. taa macnaheedu waxa weeye doorka culimmadu ee bulshada ay ku baraarujinayaan waa in hadba madaxweynihii jooga talada looga dambeeyo. taasaa inaka inoo dana, taasaa aynu horumar ku gaadhaynaa ifiyo aakhiraba. laakiin haddaynu inaka isku mashquulo waa aynu kala dhammaan weyno, dee geedkaa gaadhi mayno. waxaan leeyahay culimmadu horaysiyo dambaysaba, madaxweyne kastoo inoo yimaada iyo ku iman doonaba, waxay amraan sida sharciga munasalkii ina amray oo ah in ummadda iyo madaxdeedu ay kala dambayso oo samci iyo daaca lala yimaado. taa macnaheedu maaha inaan waxba la hagaajin oo madaxda wixii ka khaldama dee hanaan wanaagsan iyo hab fiican in loo hagaajiya waa waajib, laakiin macnaheedu maaha in madaxweynaha iyo madaxda xurmada laga qaado. waa in la xurmeeyo qofka muslimkaee caadigeen xil hayni sida uu xurmo u leeyahay, si ka culus ayaa qofka ilaahay xilka saaree nasiibka u helayna uu xurmo iyo qadarin u leeyahay. qodobka kale waxa uu yahay in madaxdu ay ku dadaasho calalbitaanati saalixa, waxyaabaha aynu dareennay mucaarid iyo muxaafidba dadkeenna hoggaanku ma xuma, laakiin inta badan waxa dhacda dad aan samaha ka talinaynin inay ku dhowaadaan qofkii markaa jar looga tallaabsado. in madaxdu ay ku dadaalaan ama kuwa maanta xilka haya ha noqdaan ama kuwa qaban doona ama kuwa maanta bannaanka ka joogee mucaaridka ah kuway doonaan ha noqdaane, inay ku dadaalaan inay wax ka maqlaan oy soo dhowaystaan cidda samataliska ah, cidda aan muraad gaara lahayn laakiin dadka masaakiinta u danaynaysa, cidda danta guud iyo masaalixdooda ilaalinaysa inay soo dhowaystaan.
ciddii xuma sheegana ay iska fogeeyaan. Waayo bitaanada iyo xoghaynta iyo dadka aan toosnayn taladoodu wax badan badan bay kharibtaa. Markaa in sidii Cumar ibnulkhaaab ay ku dadaalaan ahlulkhayrka iyo ahlusalaaxa inay soo dhowaystaan oo ay la tashadaan, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin wa adilla shirka walmushrikiin wa ahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinaka ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watarda, wa sala allahuma wasalama cala nabiyina muxamed wa cala alihi wa saxbihi wasalam. Alxamdu lilah.